laqaba jiray waxaanu ku saabsan yahay arin xasaasiyad oo ah dalka iyo siyaasada Soomaaliya iyo horsocodka Soomaaliya arintaasna waa arinta la xiriirta sababta dowlad goboleedyadu ay aad u leeyihiin doorasho sida ogtiima dalkan sumada wanaagsan oo haysta waxay heeday in doorashooyinka lagu qabto waqtigooda waa markii ugu horeysay oo dowlad goboleedyadu madaxdooda ay diyaar u yihiin doorasho aadaan oo madaxda qaranka ay u diidan tahay sidaa la socotiin marar fara badan ay soo celiyeen waxay dhahaan doorashan aadaynaa dib u dhiga doorashan aadaynaa dib u dhiga waqtiga loo dheereeyay dib u dhiga waa markii ay ugu xumeed arrimaha siyaasadda Soomaaliya sababtoo ah waa dowlad goboleedyada diyaar u ah inay doorasho aadaan iyo madaxda qaranka oo diidan haddii ay sidaas ku soo socoto marka oo dib u dhac sii socdo waxaa imaan kara sidaa ogtiinba caalamka ayaa Soomaaliya wuxuu ka caawiyaa arrimo fara badan arrimo ka caawiya khaasatan dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah soo kabashada dhaqaalaha arrimaha xasilinta gargaarka dib u dhiska dhaqaalaha arrimahaas oo dhan waxaa ka caawiya caalamka caalamkana doorashadu haddii waqtiga ku dhicayso waxaa dhici doonta inay ka goostaan taageerayaasha ay siiyaan dowlad goboleedyada iyo Soomaaliya dhammaanteed arrintaasna lama qaadi karo culayskeeday leedahay madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeyo waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaado inay u diraan doorasho dagaalka khawaarijta oo socda ayaa doorashada la geli karaa laba geli karta laba kala gadaal geli karta hal dowlad goboleedyada waqti wax yar ugu haray inta kale waqtigu waa dhammaaday madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaasi degdega oo tallaabo uga qaado waa in oday oo lasoo doorto oo 20 jira oo Soomaaliya muddo ka soo shaqeeyey oo waayey aragnimo ula dalka oo burburka Soomaaliya joogay oo laba mar madaxweyne noqday kama qaldana siyaasaddu maanta waxaa la rabaa madaxweynuhu iska toosiyo waxaa intaas ku daraa Puntland markii ay doorashada aadaysay madaxweynuhu iyo tiimkiisu markii one man one vote Puntland aadaysay waa diideen doorashadii kale ay dhiirigelin in la aado tartankiina taageero u muujiyeen dad ka mid ah dadka tartamaya mar haddii taas ay taageereen ma dhici karo Puntland inay doorasho gasho nooca dowladaha kalena ay nooc kala galaan ma dhici karto madaxweynaha marka waxaa la rabaa inuu ogaado hal doorasho oo isku mid dalka inuu ka qabto waqtiga uu fasaxayo dalka horuu fasaxo dalka horuu socdo madaxa dowlad goboleedana cabsida iyo cagajuglaynta lagu wado waa in laga daayo waa in la fasaxo sababtoo ana waxaan ogahay badankood ma halli karaan culayska haysta dartood waxaan jeclahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedyada inay inta halkan imaadaan ay si furan u hadlaan fikradaha ay qabaan ay sheegaan mana sheegi karaan marka waxaan soo jeedinaa baarlamaanka ajadayaasha in lagu soo daro in dowlad goboleeda laga doodo in doorasho la caadiyo waxaan rabaa inaan intaa ku daro arrinta Puntland waxaan rabaa si gaarna u taabto madaxweynuhu laba mar madaxweyne noqday waa in odaya waa soo shaqeeyey weliba marka aan mucaaradka ahayn oo aan shaqaynaynay Puntland aan intaan tagno oo ku nasanay ayaa madaxweynaha platform gaar la siiyo isaga iyo saciidan waa isqaba karaan laakiin isaga iyo shacabka Puntland isma qaba karaan inuu odaynimo muujiyaa la rabaa inuu tanaasulaad muujiyaa la rabaa inuu saciid raadiyaa laga rabaa inuu Puntland raadiyaa laga rabaa inuu shaqo qabtaa laga rabaa dalka sidoo ugu yimiday inuu uga tagaa la rabaa inuu dalka la qaybiyo lagama rabo madaxweyne xanshiga waxaan ugu baaqaa inuu siyaasadiisa wax ka bedelo Puntland ku aadan tan ugu dambeysa waxaa waaye oo berihan aan la yaabay in journalistaasha la xiro horta dhaqanka hadaad aragtin media la xiraa doorasho la diidan yahay iyo waxaa la mid ah daaratin iyo dowlad goboleed la diidan yahay doctrinkaas waxaa iskale afarki waa fikirka siyaasadda afarki ku dhisan yahay saxaafad xore lagama yaqaano dalkaas marka lama ogolo saxaafadda xorta in la caburiyo oo doctrinka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka afarki Soomaaliya lagu abaalagaray xaaran waaye Cali Nuur si qalad uu xiran yahay wariyaasha kale uu xiran waxaan ku baaqaynaa madaxda dowladda federaalka inay arrintaa ka fiirsato ayna sii deyso Cali Nuur iyo wariyaasha kale lamida oo dalka dadku soo shaqeeyay waa mahadsantiin u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus